Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasta Victoria sempre qaqayasha. So dhawaada qaqayasha, we are the world Somalis G3 Mel Bachuktin. Ku soo dhawaada jamaad jeesto. Assalamu alaykum wa salaamina aqyaarta. Kulay waxa waye wali dad uma jeedo. And boska saahibadiisa taageerayaashiisa shaqo culus inuu hayo wala socona. Anaga waxa martino aqaanqaan reewul hadaanahay aqyaar badan inta fadhisa en su'aalihiin ijaabiyiin aqaanqaan u qabtaan dhanka wadaniga su'aalaha si qoseeyo haddii aan kana hayo idin fadhiya baab aqaanqaan waxaan salaam nuur soo dhaw waxaan maanta sharaf weyni ah shafiic muhiidin telefisiga halgan maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inuu saaxiibkay la soo hadlay umu maxamed abdul qadir boska or red bonder isna ay bonder libaax waay waxaan ku jecelahay abdul qadir boska hadal fiican uu ku hadlaa marmarna aniga waa ku garaaca qofal baan ku garaaca laakiin aabihi khaqayashanay adbu jecel yahay soo wada dhawaad aqyaar sharaf leh waxaan ni sheegayaa abdul qadir boska waxaan ku jecelahay barnaamijyo cusub iyo xigmad leh absolutely mid kale markaan arko abdul qadir boska iyo daahir cali soo markaan meel isla dhigo waan salaam ka qaadanayaa daahir cali soo is more critical more political more nin aad moodid inuu xogaa yar u jecel yahay inuu dadka ku tuma zaid laakiin booska wuxuu nooga fiican yahay daahir cali soo iyo anigaba booska waa flexible booska waa nin jecel in la dhageysto meediyada aad ay u dhageysataa maanta pagekiisa soo galay wuu la soo hadlay maanta wuxuu yidhi su'aalaha dadka ku qabaan si waalaykum salaam soo dhawaada kulligiin marka waxaan leeyahay waxaan diyaar u ah waxa rabtiin weydiiya soo dhawaada aqyaarta sharafta leh waxaa u jeedaa dad maasha allah dad waxaa u jeedaa culus magacaydiina meesha kuma soo koobi kari kulligiin waa in salaam ayaa waa jamaad jeesto iyo qaanqaan baaba qaanqaan waxa waaye waxaa mas-uuliyadda saartay maanta booska dawaa kaas ahe su-aalihiina iyo jawaabihiina dhanka wadaniga qof walba ra'yi buu leeyahay qofna way xigmad dheer tahay qofna waxbay og tahay aniga dhanka qaanqaan waxaan saaray waxbuu ogyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu shamsa soo dhawow umu soo dhawow asxaabtaada waxaan arkay qaanqaan maxaa lagugu bixiyaa lagu asxaabtaada waxaan arkay jamaad jeesto waxaan u ag fadhiista waa nuureysa saa igi xishootiina raba waa nin nuurina horto astala victoria sempre qaqayaasha waa mahadsantahay aabo waa mahadsantahay maasha allah jawaari jawaariyo welcome abaay macaanto calaykum asalaam soomaali kulligiina soo dhawaada iyo qaanqaan hambal iyo aroos wacan maya aroos maa gabadhay anaa woowaan waaytan abtixtaamii waa jiilka saddexa ha kugu taagnaatee marka waxaani leeyahay anigu dee maxaan wax aroosaaba anaaba shaablaate eh oo wax jecel oo qof maqan jecel waxbaa nii sheega caaw raggu waa saddex yurub haddaan joogno wax iga barta qaaqayaasha jiilka saddexa raggu waa saddex waa nin naag qaboo kaloo shaqo tagoo yiraa ilmaha iga siixi qeelid iga daa waa nin naag qabto islaantaa shaqo tageysa waxay leedahay orad aldiga aad cunuga banka barma marka makadash guriga ilaali soo noqo kaas waa la qabaa iyo waa nin magac qaboo maalin walba dhoonaayaan qabaa u kala degananiga waxaan ku tirsanahay nin magac qabo barke islaam baan qabaa anle muqdisho joogtaanna halkan jooga ilaahay inuu xujirronna wuxuu ku yiri alaagdismaan ku yiri marka walaalayaal waxaani leeyahay ha ku degdegina arooska isbarta isla noolaada is-ogaada maxaa dhacayda waxaa batay furitaanka adinka waxa weye naag baad arkaysiin nin baa naag arkay oo kala xiranoo socoto bacweyne qabta diricu jeclaan aan kuleh naagtaa waa ka helay maba ogid waxa gudaha ku jiro marka waxa weeyaan guurka horta ma sahlano guurka wuxuu u baahan yahay communication shukaansiga maxaa loo keenay in la is-shukaansado laisbarto wax walba laisweydiiyo laakiin reer waqooyi hablaha waxay ku sheegaysaa na reer hebelebel baanahay ogaadeenkan wuxuu ku leeyahy na nin laandheere baanahay naagta laandheer iyo gusgaab iyo waxay u baahan tahay maleh marka waxaani leeyahay guurka wuxuu ku fiican yahay siduu rasuulku yiri bisunatlaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri nin baa u yimid wuxuu yiri yaa rasuulullah gabadheydu waxaa soo doonta u yiri nin salmo ma leedaho yiri waa le qaaqayaasha dhanaama dhale caruur kaliya miya malaayiinaa leh wuxuu joogaa holland magaaladeedu hadda joogaa
wuxuu imaaday caruurtiisa wadankan ilmihiisu soo salaamay la soomaayey wakaasa ilmaha weynu leeyahy maasha allah ilaah u daaye marka waxaan leeyahay rasuulku wuxuu yidhi nin baa u yimid oo wuxuu yidhi yaa rasuulullah nasabka ma weydin karaa markii inanta layga soo doono inanteeda la soo doono wuxuu yidhi dhegayso waxaad keliya weydin kartaa uu yidhi akhlaaq iyo diin saki soo dhawow inaabta ninka muslim miyaa akhlaaq ma leeyahy ayaad siinaysaa uu yidhi marka hadduu xabashi yahay cajmi yahay nasaari leh waa gursan karaa laakiin waa muhiim inuu muslim yahay haddii kale way u fuule gaal naagaa qaba waa u fuulaan leh ma qabaan abgaal maxaa ku caaysaa lagu yiro abgaal asxaabtiida aa dhada meesha abgaal abgaal horta ani waa faani dameeraa leeyahay dameerahana waa obamaaba dameer leh demoqraatiga waa dameer shaqeeya abgaal waa reer shaqeeya wakaasa alis barto maxaa kale cusub kaamirad si fiican u qabo waxaa la yidhi waxaa qaar baa waxay ugu yidhaaheen eelay bay casaayo waa tuugsataay tiri eelay abar gidiray ka fiican taha nin ku baryay iyo nin xoog isbaara kuu dhigta kee la qaatay kan ku baryaa loo qaatay hadday baahayso khaankhaan gabaradaa leedahay siiyu ku yiri bilan ninka la yiraahdo wallaahi gabadheyda ani horta waxaan yidhi dhegeysta soomaalida dadkee furaan oo marabo gabadheyda waxaan yidhi hadda wax ii keenaysa haddaa rabtid inaad raaxaystid nin jareer ii keen haddaa rabtid inaad merkel ii dhashid oo ii dhashid wax kale iyo waxaad ii keentaa nin german nin european barke intergregrey obamaobama oo aabiya u yili naag maraykan oo caqli qabto ka dhalay obama maanta madaxweyne u noqday khaankhaan nin wax bartay baa tahay waan kugu taageersanaa lagu dhahay waa mahadsan tahay dugsiga qasabkan damiin ma aha anyway waan ogahay taas waa waxaan ku taageera aniga damiin maaha cilmigana damiinka maaha xagga mursade maxaa ku caaysa ma aan waa faani siil caara caarade waa siil yari inaan ka wadaani waxaama ku tilmaamay womaranya spider baama ku tilmaamaysuaalo xumidiinanaagiina waxaa yidhi waaba spider darbiyaday fuulayan koray hoose kaa korayaan maxaa rabtiin aabo adii horta ma soo guursatay naag mursada ah ha hal wiye ku leedahay maasha allah dareemi kartiilela bariisaan qaba ani xidid baa naaga xishooda cidaha u dhexdiin inaa ammaantiin waayo muusatuur ay ahayd maasha allah waxaa kaloo lagu weydiinayaa dadkaagiya soo waalanaya aye wada waa idin salaame waa maadsanta maxaa kale khaankhaan aniga midgaan ayaan ahay gabadheyda ma isiine aniga midaa kuu sheegaya horta khaankhaan adi ma garanaysa aniga hooyaday waxay dhimatay iyadoo naasi anigu reer xirsi jaango-on baa naas la nuugay khaankhaan ba waa midgaan walaalo gabadha de ma geysado ilma abtiyati ilma abti ilma eedde ma laisku guursado isaaqaataisaaq aabaankaay aaba telefoonkaaga bal naga dami anaa usii sheekeynaya akhyaarta sharafta leh soo dhowaada meesha aan joogno marti aan ku nahay idinkana marti sharaf le naqda aniga su-aal iweydiiyadi ma dhahay dhagaa iga tumaysiin mogta khaankhaan saaxib ilaahay wallaahi dee aniga kintir ma gado walaalo adi xisho fataalhala iska xishoodo su-aalaha dhan inaad ka jawaabti maaha booska wuxuu leeyahay asxaab aada u badan sidaa arkaysaboosku waxaa waaye 700 ka badan booska wuxuu leeyahay 75% oo saqajaana 20% oo sport ah 5% wadaada ani waa garanaya booska bondero kim leel fiid ku fiirsan waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu abuukar abo waa maadsantaa soo dhawow kisalaami ki jeeli mobeelkiisaa laga soo wacay raxaweynaa lagu hadlayaa waan jeclahay codka ufur bilaan maaha waxaan jeclahay dadkayga koonfur galbeed dhan waa jeclahay aabo codka ufur dadka ha dhegeystaan because life aa tahay ma ki jeeli maxaa aabaha ma jeclid waa liis heestaa afraxaweyn dad fahmaya meesha ku jira waxay ku leeyihiin ma taqaanaa ninka codkiisa noogu fur sidaa u dhegaysano haddaan furayas ufur felani wallaahi holan rooge haaruun welcome abo salaamullah caleyk laakiin waxaan ku jiraa waa idin jeclaa anigana waxaan ku jiraa muhundure mehergale maryan zoobe horteyda roogtee waa taageersadii mary soma la hadle la hadlano usheega odaga u tagdhe jacaylka mary soba si fican u hayo haddii kale raxaweyn dhan waa soo caanaa wallaahi dhegeyso okay
هذه رير صوب ولي حدث متينة كتير ممتازة سؤال كويس. إيش شك؟ وشك أضيع وحوش شك تام كسر. إنه وقتك الصوب عتمو. إن قبلها وحكوا دينه سام ممتاز الله. رير صوب ولي حدث متين. ما أنا رير صوب أنا حدث من إني مريض صوبان خبام. هاي حدث كان جد معه. الصمال وين أبو قاد لهذا ممتاز. حدث مجروح الله. رمضان كريم الله قانقان وقت. أما ستي رمضان كريم. Hudo waxay tiri waa runtii jamaad salaan sare waan ka qaaday Samir Abu Soodowo ee aqyaar badan aan jecelaha meesha uga jeeda Najib u dhaqaaqan waa ku taageersanahay Saawada maada mari dad ma ka dhamaan karaa waa iga dhaxbaxde Madaxweynahay waa ku istaagsanayno jiilka saddexaad alwir adiga jiilka shanaad iyo jiilka afraad ma qabtid meel waa qaba jiilka afraad cunu gaadho bas waxaas leedahay jiilka afraad waa iimaanaya waa iimaanaya denagii dhan boo la furaad boo lagu furiyaa jiilka afraad shanaad keenay ee way iqirxine waali qabaan ku qarabtay ma naagi dhan nin marabaan waxay rabaan bas inay soo tuurtaan la ila ila la jiilka saddexaad dhansaq jaamiin waa ala dhahay raxweyn adiga maxaad u haysaa maay raxweyn ma aan karaa maxaweysaa ila raxweyni ma soo inta horta su'aal qaldan waa ma soo inta warsoonki ilaahay ugu leeyahay adinkii kuma leedin aan ku wareerinata gabadheeda cashii sameysay doonta dhe kasoo fiirsada meesha indhaha kasoo cuna dhe ما عندي فنا ولا فيد واي إلا سعود تسودين ناي ولا وجهي ذا سبحان الله صخر خاقة صاحب قبرنا أيها كان باي وزير كان كاري كان كاري وزير كم كاري مخصلة بركي مخصلة إنه خذ له باي مجاري لسوبي مدح بينه وكنت عاير سنة لكن مدح بينه والله نتال برا ده شيل الحكمة من المجانين وارون حكمة ده حكيمة تاني والله خاقة أنت ما هم مدوينة بره مدوينة أنت ما لكن عن كم قاعد ما أدام مدوي جد كمر كامر باور تناجا وذا بس كده عيان ها أدو عدي يا خانقان وحواي مركا إيه بقى أدو مدوي سمر صح كم بقى نروم وعم راي ذا نسكون على عان ليلى سودو عليكم السلام باي سؤالا أكو سؤال علنا سين قاركود مرح واي دم صف دم إن وحتى لو أصحاب خانقان أو ميشن لايف كا متقن أصحاب تسرون تأه وعيتان كان قد عفت التلفون كأه بفضلاً إن ماشان أنا وحافر إن طريق إنك كل شيء كأنه وسؤالي إيه جوابه نول بوح وقبو إلك عالسود هو أبوه قان قان سلام سر الله ويكود جعله قان قان لما تاجر سنو مطلق بشير محمد خاقان رمضان كريم مبروك قان قان وحر بسؤال إنك ودي أنا جا سؤاله قبل لا سؤاله ما يقنع عروت قار ووذيريره المفعل سؤاله أنك ودينا وحواي een aad qadir booska maxaa ka aaminsata future inuu ka bedel doono dhalinyarada because adiga aba idin ahaa tiray wallahi horto mid baan ii sheegaya communication is very important media dan waa technology wax lagu bedelo silaah ugu dheereey waa arabka waxa la yiri safe wa amuu ku jibiya amuu ku yara abdu qadir booska runtii waxa loo baahan yahay inuu qaqayaash kala hadlo isbeddel mahar sax waay waxa loo baahan yahay inuu qaqayaash walidi walaal waxa loo baahan yahay abdulqadir boos inuu abaabulo in qaqayaash banan bax dhigan oo khudbeeyo oo mikrofoon qaato oo dadku wax u sheego oo xaq soo celiyo haddaan meelahan ka shishac tareen de waxa nahay fadhi ku dirirki diaspora kale ha laakin intaas oo bulshada asigu ku xiran social media wax buu bedelaa de intaas oo bulshinu soo bixiyo laamiga istaaji waa sida masar loo mudayo istaaga de caaw sheeg abdulqadir boos waxa laga doonayaa aniga adiga daari cali soo jamaad jeesk amin aamir gacmaas qabsana sidii we are the world dadka dhan soo bixino meel walbo dadku wax ugu sheegno wadanka xoreeno xamar la istaago jidadka la istaago laga baxin xorriyadu waa loo dhintaa أنا قرنت أني شيء. نم عاوك وقطع قرص. أقسم بالله واحد شعلة هاي نينك وجوه رأي لو دلي هنا نقطة قياس ما هذا عادي. مارتن لوثر كينج وحير أنا واحد من يعني. But I have a dream ويرى. One day. سومالي عند ما لقيا بقى إني أقنص كيش أدل كسومالي على وراء. سومالي ولا قنصي ودول كسومالي ده. ولا قنصي دول كسومالي ده. ده كنا بقول إني أرتب سومالي. لكن اعترافك هلا يعني. اعتراف كسومالي ده. في ذلك لو اعترافه. مركو حان الله مركو سومالي لام مركو حان الله وحان نيشي ولا عليان سومالي لام بنتلان ربنا كريم رنتي وانكو جعلها هيك ولا عاش سومالي لام بنتلان جبل كفر قلبت يو كوكالو بدر صوب حي قبرها كدوس وانكو جعلها وانكو تاجر سنة هاي هذا هذا وما تداني قد جين واني جعلها اقسم بالله واني جعلها جعل كي هباقي هباقي هذيك هذيك عمل اباي هذا لذي المحساس قبرها تايم وقتها ما
معنى ما معنى ما الاسكال ما يعني يا ربنا وجه اباي انا وكوي انا وحان لا ورنتين هل وعاي ما ان قبر هذا اوقل من سوق هل وعاي عيب ما عين الرحمر كخدا ميل دوليش كان لاك اي لوف لي سوتان كدا ولا وجعل انا كو شيغ بده وعاني لي هاي وي ار توكين اباوت وان لوف بيس يونايتد يونايتد وحنا خياس تاس وا جماعه وحنا كيناي هذا بلا ني شيء قول الله هرت الصومالي وحك جعلانيسين اله اني ودري وح جماعه ان جعلان من الحسيات قالوا ده وان جماعه جعلان من وجه فيريسه وكل حرمت وايدين جعلها انا وايدين جعلها ولا تمي اني قد ما تمع تمع دايركتين وودني هيوستن حاستر فيكتوريا سيمبر خياشه نغمرت انا غرسيك قال كين قبل الدهو انا جا عليكم السلام سلطان هدي لي هنا يا مريم زوبا كلا وغرسن لا او دغلا او هدلين او اندلا وغرسن لا شرمارك سودو اوديغا مخا ويديسا والله هو صلا هذا هذا مري سو بجعشه قبل هذا مخا وديدني سومالي الغرا وردي وحان ربا waxaan rabaa gabadha inay ii raaxaysto Soomaalida waxay noqdeen shablaato lacag li raadinay naag marwaan ha iinay ma ka dhalaan gabdhaha Soomaalidu waxay rabaan gabdhahan oo wa alaykum assalaam raxmatullahi siiba taariikh naga waa weeri rabaa ciyaalkii rabaa inay aanan ka cadan sorry ni weeno aan naag cabaa suuf ma ha wallah ee haddaasna ka hadalnaa barbaaba aniga moogtay ee waxaan arkaa London markaan tago ha naag badan oo ilmo jiiday شان لي حجيدي سا سكولك كنت ابي او ابا خلد بلو ارتو ميدا ميشي يالو حاسكو قلديسي مالين والبو ميشان وحكا هادشين دمرك هيا دمركينو هالكاسي وقعين دوني وا ناك والبو ناك تكلم حكو لها نيكا ميل سكدجي اللي بلعا ياخ هذا نيسين لعاك تكو فنو يعني اي رالسوا اي رالسوا نجينا هاي لكن هذين كو سوى دونتان محكرتا يقلو دوم شو يدي لاني هذين كو سوى ما كلم مخنو ياسمي عقال اسكتمو يا وريان دمر يو عيرتي اسك دافا waxaa li ciishayne ciirta badan iska dhaafa laakin tabiiba ina naqti marti ma gacantina kor u qaadi kartiin adiga kala gacmo balaqay yeelanaysaa laakin mid aan ni waxa socdo waa waxa laakin mid aan ni sheegi dibti waxa naqti aabiya meesh ka baxay نص دمر كصوماليات الموضة مدالة نص دمر كصوماليات لندن جوجو الموضة وحكت علي ابتيغوت بركعونك علي ابتيغوا ابا ابتي الله يوكو jamaa jeesto codkeed weyn algu nimid mid kale ne iyal ku dhan magaca hooyaday ku qoreen waa ibn firash klabto wala wala bema harane kadigan marka waxa la yiri ani ilmeeg alxamdulillah abooday ku qoreen war waxa la yiri rasuulku wuxuu yiri min qasha laysa minni qashka daaya dumarkiina heesta lacag wax ma taris hindu waxa ku dhaada dhakac dhakac aan dheelni dhadhabay ku jicisha hindina kala ma sha Allah wala dhakac dhakac damzaliko calaymiyo dush anisan waxa ku dhaada Khaankhaan UK noogu imo hada ka soo degtay oo soo dhaweena UK daari meel baan ku jiraa ana ma baan gurigiina hadba ku jiraa ani jeebkan ku jiraa ani badana waxaan u badnaa subaxdi markii subaxdi ay tahay ilmaas kulkii geeyaan dumarka dhagtoodan ku jiraa ku xijaaban iyo suugada qasay way dhageystaan mashaallah kuwa kale naasay gishtaan muusig ma muusig kuwa raafka dheele jeans ka gishtare kuwa saa ugu jeclaa barkii surwaalkii gishtaan ma tanta hostis ha telefoon wala baa ma dhaxmo oo yiri markan ku socday degay gishtaan markaa sa dhageysanay ama qaan dhageysanay telefoon kale aanay baxsan inta gishtaan anoo mas anoo waxa soo xeeli ya baalka korkii tan ka soo xeeli hasta la victoria sembra ka gaayash waxa lagu dhaa reejigiga ku salaamayaan jigjiga wa salaamadiin gormey maani saal gur jigjiga waxaan halka ka salaamayaa jigjiga jigjiga waxaan salaamayaa karamara jigjiga waxa tiin talent jigjiga waxa ka dhashay gari koombe dumarka Soomaali ugu qurux badan abdi ilay marna waa fiican yahay marna waa xun yahay laakiin nabad uu keen prince wuxuu gur maxaaskaaga jamaad laakiin su'aashaas marar uga jawaab jamaad waa inantayda weesadayga ma jibis mashaallah ana aab afkii ku dhahay marka maseerka iska dhaafa ابا جيلك صدحات ادين كان وحيدين يا مدحويني انا قبل والله رمضان معنا رمضان ما حد له بين وين فيرست دكتور اعوذ بالله سمسمين سودو ولا لا محمد سودو ان قانقان سلام الله والله وجعشين قانقان انا وجعشين انا كي سلام انه جرمني وعم سلام انا صدق وحي قدامك أنا سلام دمر كلامي رقي ناني مسلم ورسنجلي فابو قرطويو وقرادة ورسنجلي ومدى يقول روح بدين وقوحك مد بدين
جمال قانقان يقول درس على قرآن مركب هذا قبل هذا جديد واي واي جمال يقول درس جمال قالوا كذا سندري لا كدر مد ماشي نجوا ما سيروا يا مركب أنت برام على قانقان جمال ليدل ما وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا أن سؤالها بلاوة because ضد كلمة جمال أنا سؤال السؤال جوابة وحنا في سنة سو وضد بدن أنا في سنة يا مركا إفتيك بدنا كريرين ما بس وحربة جمال لولا ما لقولها ما هي جمال كينكين على دا استكين جمال كينكين ولا جمال جست الله ولا جمال استكين اللي ديجر هذا عاتوا هذي شكي هذي عاتك لو فك حجابنا تعقدودنا تالين خطر عليك أنا قام أمرك جوك أنا قصلي لي ما بجوك كربو قصلي ولا لا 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 أبو هاي سكر باش كي كده فأنت كأو جوابي أنا سؤالي جوابي مي وديني سينا دي كي جوابي waka qaade boos waxa qadir boos kuma joogey jamaad jeesta meesha ku jirtay iyo qaanqaan oo naga yareystaagi hay dhalinyaradiina kale ma soo fadhiisaneysiin booska booskiisa la fadhiyaa ya adi okay alweyna ma soo fadhiisaneysa yasmin hay su'aal ma qabta ya su'aal isku dilay ma soomaalida qabyaaladii maxa qabyaaladii isku gudishayna tir waa gabar yar oo suuudi ku dhalatay كمال سؤالش على سوقر أنا كل سعده وأنا سومالي سؤالها عاوة صف يعني لبنان لبنان سعده سومالي سياسة دسكم الدين سومالي قبيل دسكم الدين سومالي فعل دسكم الدين وانك السلام سومالي حول دسكم الدين سومالي جيل دسكم الدين سومالي دمر دسكم الدين سومالي وح دسكم الدشي كرسي باس بيسكم الدشي سومالي وح دسكم الدشي كرسي سومالي وحيس كنت الشيء سياد برسيدين لو قريدا أو برنامج لما سمين سومالي وحيس كنت الشيء أبقال وينو ملحوين نقضى حبر قدر وينو ملحوين نقضى علي مهدي عيدي ذا سخف صديق سومالي وحيس كنت الشيء داروت ما عرني كلمة تلنية سومالي وحيس كنت الشيء بنت لا وينو مجرتين كتليا سومالي وحيس كنت الشيء سومالي لا وينو ساخ تليا سومالي وحيس كنت الشيء كرسي خبير نسكم الدين حولنا نسكم الدين سياسات نسكم الدين دخال نسكم الدين سومالي وحيس كد الشي كرسي قاب باس او اسنقرنين خيميس اي اسنقرنين معنيس سومالي وحيس كد الشي وادت دتك أدونك اقول لي هود منا سؤال في عنك ويديس انت كان سؤاله ذوان اقريب هود منا وحيكو لي هذا وحاتان نين سومالي نماذا جعل والدنيا ان مادام سومالي نماذا كوكوه انت اذيقنا آتان نين اساق نستيحو een fanaanadeed oo ku istaagsanay nastaax indho soo dhow macaan badan wallahi waa ku jecelaha salaana ku taagan asta victoria sempre qayash what the only fanaanad codkeeda sawaaxigeeda ma sha Allah ma ka hadli karo ka sheekeen male awa su'aasha hore wadanaya sid awa awa waxaan rabaa horta inaan halka ku soo xuso nastaax love you baby waxaan rabaa awa inaan halka ku soo xuso rag badan iyo dumar badan oo fanaaniina aadan u jecelahay waa rawayna halku socon salaamo abdul saqal tets oo uu ku bixiyay waa boqorka masraxa sifiicnu ayaaro saynda love you i love you too waan kalo aad ii aad ugu maad cilmiye u jeclahay farxiye fisk waan kalo aad ii aad soomaali mis ku soo dhawaan kara waan kalo aad ii aad aan ugu maad cilmiye ugu farxay talaabadii uu qaaday dj suber dal nur shay ku geeyar geysa absolutely fanaaniin ee qabiil male fanaaniin ee qabiil waxa kala aad u jeclaa waxa kala waxa wasfari liban karer jigjiga ee talentka suugiyay waani fanaaniin to saha ah keenan jigjiga dhaantada calanka lagu wada naga daayaan calanka kilinka shanaad qaata darbti war waxaan ku dhahay ninka leeyraado dal nur shay hargeysa waa aqalkiisa labaad waa ogaa hadda gabadhii su'aashkoodi ay ku weydiisay waxa weey ba baqaanqaano ma laga yaaba maadaama awoodanita ina ka shaqaysid in isku soo dhawaato Soomaalida waqooyi ku koofur iyo ku boosaasi barbaray baa ka soo joogo in isku soo dhawaato boqol jeer baan video ku hadlay kaadoonkeen wuxuu ka dhisan yahay
فدرالك الشنطه حدقه انا وحان ربا جبوتي اللي سوعلي ارجيسس كان في جيبك وكجرت اي بنتلاني وحان اكاس انا وحان ربا جبوتي اللي سوعلي وحان ربا ان اف دي اللي سوعلي وحان ربا سومال لا اللي سوعلي وحان ربا سومال دي كونفرنس اللي سوعلي ميل بلا سوعلي سومالي وامد مارون سومالي وين وامد حد وحان لين هاي لما الدولة الصومالية هل دولة دامتها دولة جيبوتي والصومالي مفرسيس با والصومالي والصومالي أبسك وعيسى الصومالي ويان الصومالي هو الصومالي وكعيد ماذا هو وضع كده قالمي لكن اللي سكوت درسات وواجهر لك هل ودن أنا هل ودن أمبالغة دي عندنا ويسونا خنين إن شاء الله تشيلك ستعادة سؤالي I hope إني سونا قدان وحاك الله سؤالك ريا قبو ألا لكن بوس كدد بضنا كو حرن وإسبوب سينا يعني رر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 ر
taagan wiir qaanqaano ee waxa kale ku weydiinaysa gabadhan muxuu aha qaanqaan su'aal ku weydiisay muxuu aha gabadhii su'aashay way mooday bifal su'aaliina soo yare waayo hadaan taabto ee su'aashay dheer ma ii soo wada bixeyso ma ka jawaabi kara marka su'aal gaaban ina ay weydiisay isku day waxaan ku weydiinayaa lagu hal miyad weydiisay dadkaaga goorma holan timid aan lagu wari qaanqaan ku salaam ka jawaabi ramadaanka ko aan imid oo ciyaalkaygan u imaadaa inay soomaan oo ila soomaan oo diinta ay gacanta ku hayaan qaanqaan gubta ma yaqaan anaa gubta ka saayo gubta boosaaso burco hargeeso xamar beedhabo jabuuti meelahaas dhan aniga hal wadanay ii tahay halow soomaaliya waa soomaali qofkii soomaaliya ka imaada aa aragtaan soomaaliyo dhan u jecel yahay marka taas la socdo marka magaalo xaafadeed iyo waxaas ha igala sheekaysanina haya adi buulxubey ma taqaana buulxubey ma tegin ani waa aqaana la waa maqla laakiin bese buulxubey ninka saaweydinaysaa xamre ku taala jamaad iyo booska qaanqaan iyo booski jamaad waa in salaame maxamed oo kusoo dhaweynayna abo booska manala fadhiyo laakiin caawa adminkuu nasiiyey maadaama asxaabtiisa kuwa kamid ah ay rabeen inay su-aalo weydiiyaan laakiin aqyaarta su-aalahooda saa'ida u dhedheerta marka makaga jawaabi karin waa ii qorsheysan tahay inaan soomaaliya tago xildhibaan inaa isku sharaxda ma jeceshaa lagu dhaa xildhibaan waa ka weyna ani iskaashitoonka inaan qabsan rabaa iskaax u qabsan wax ku dhiso xoog buu taya soomaali mabu ikidaa lagu dhahay qaanqaano soomaaligi fiicnaa ahaadee puntland ma goosanaysaa buntland say u goosanaysaa dhawaaba maxay goostaaba ra-iisul wasaaraha buu ayaga buntland naga gooyna haddee naga goodo maaba dad heesanaaba buntland is the best soo dee cabdiyo cabdi muxudiin waan ku salaamayaana jarmalka hadda ka imid kiy goor maa imaanaysaa insha allah waa ni imaanaya qaanqaan horta fanaami kumagan waa imaanaya show caadi maa dhegsatid show shaqo kuma liya anigi goormee noo imaanaysa kulligood ku haayaan waa tagaa dambe mar buulxubi marisoob maa deganaa lagu dhahay dadka dhan way ogyihin aa marisoob jeceshaya magaaladee ku dhalataa lagu dhahay ismaayo intee calalayaa lay dhiibo bondheero ku dhashay dhowr marna wuu ka hadlay anigi mee su-aalihii ugu soo kala wareegsaday aniga waxaa imaaday holand 2011 imaaday ya 15 sano ee kusii socotaa ya aya ani onlineka ma jecli moogta dad badan ay cayuumaayo meesha liiga cayuumaan waa kasaa jamaad goormaad timid holand waa ka jawaabay 2011 imaaday 15 sano ku dhawaadan deganaa qurbahan mana u naqanin dalkii ya walaashay adiga iyo aabaheena waa kaa qaadnay anigu jamaad anigu somalilander ayaan ahay soomaalina waan jecelahay waa maasanta anagana waan jecelnaha somalilan waa jecelnahay soomaali oo dhanaan jecelnaha waa nagu soo laalaabad kelmada soomaali soomaali le waa isku shaatiga gashan yihin soo moogid bal aabaha haddii gabadhiisa laga soo doonto nin somalilan soo doonto waa siinaysaa nin buntland duu soo doontona waa siinaysaa oo adi ma diidi karta gabar nin wadato marka inteeba kala jirnaaba dad walaalaanaaya
وأما سندس إيد أبو وادقوم إنا شدنا وسوقا لكن وإجت على مين شديدو يا وإسحي سيسي ما استري أوه إجت على نوي عايز كايسي قرالك أضو صو ودا أبو ببسيه بي ورمري صوب نكيد هو كعيا يعني مري صوب اللي مده يعني تعال كي يرون تبلي ودي تعال كي يرون تواي ده أين شيء ها absolutely ما هاد أبو ماهر ماهر صومالو هل دتك مسك أحد لو قدشرو مسك سودو أباي الله بوسكم حلو أسحاب بذية ما شاء الله في قرآن كودا وحى أهبة درع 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 متقنا ترى يس عمل حبتهم قصوا ده حكر ما يدين ده بوسكو هذا كي أبي القرآن كمرك أنا أروح قريسين بوبسي مو يدين ده قرب مي جبرا ولي بكرنا كمرني استغفر الله العلي بكر الملا سابونا جبت انا لو عرفت انا سافرنا على شي كذا صح ولي ويرى ولي ويرى انا لو عرفت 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 انا إنا كود لولي أساس عطية أو استعتين مدك لي ولا لي ألو أني فكر كي جا وذا قبتين أني فكر كي جا وذا قبتين ما فهمتي فكر كي وحواي سومالي إنا ولا تهاي إنا هل تهاي صح شو علي يا رمضان الوجرة ولا لا بل عاير إن هذا هو يكون شموك تاعي قفك أنا بذكرك عايتم هذا هو يتربية سو ما دلنا ما نسوق كرنا ده مرك هو هذا إنا العين سكوت إبليس because هو أخلاق العلو جي الشق قف معايو إدتك تو فيري وكأمسا تاس واتاس أنا وحرب أكود لولي إنا واستكتين إنا سومالي ودن أي واستكت وايو على كان بلوجة سومالي أصدق دجالنت فرح كفت صور ده مع بيبي جيل فنانة ديدا أنا أنا أنت على الناس تحينه فرح كفتن وأنت على إنا عاو في رسالة سين إن إلى أمرك سكر على سلام قالي قالي كشتي لا تقصو قص نستحين ده يجرسي نستحين ده وحكو سلام يا ياسمين يريسي ميني ميني ياسمين أكو سلام يسا يا مي بي ما قرنس لكن هالمرة صارقنا نيدا سلام قالي يجرسي هل مرة سرقتين مو؟ حفلة ديدا دانتا لديش وكو اوغا واحد انت سا لمسار سود دهو قبر سومال لانا انشع لهاي او بيج كي قاد او حيرنا جرتو فيسبوك ايغان كوضاعان بيج مالي هي كوار داس وانشع لها وا قبر ديك بدن وا قبر سومال لاندر او سومال لاند كد مطو وحان كوشع لها قفك ديك لو انشع لها ممتا لكن ايضنا وحا ان لايها اباي معان سوماليو انجع لو horumaran gaarina insha Allah en su'aal ina qabtiin idima jeedo baba qanqano aniga way jecel yihiin su'aalaha igu maad keenayna kaala mar soo baa lagu wadweydiye odagii waxa waa telefoon u banaanka la aaday wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad waxaan jeclaan lahayn inuu booska caawi ag fadhiyo en rabadan kariim rahma bay soo dhawo just gor gorma maxaa ku ee af Soomaaligaaga ma saxna waan kaaga jawaabi laa ilaahay iga sareeyo yaa kood luuliya loo istaagani waa istaagsanahay ani waxaan soo tashay qamar ka sameysan bluuk ma faantin hayti love you love you too ma aan badane farxadeed caashiq wa soo socda farxee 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 snapchat cunto cunto ani waa soo socda aan ku dhahay yaa ee nimxu kood luuli waxaan soo gatay cambu qamar bluuk ah ene jacket blue ah surwaal blue ah goono blue ah kaba blue ah xidigtan halkaas iskaga dhijinaya halkaas ma jeedin I am wadani for my country wadankayga wadani u ahay ani wadani mu ihi qof qabiilaysta ah qof qabiiladiista ah qabiilkiis qof walba inuu jeclaado baan taageeraya raxan weyn hadaa tahay waa kugu taageeraya هدا إن جرير وين تا وكو تاجر يا هدا تا سد أحد قبيل أما أنت سك قرعة سد مري مري مرسل نوشك سد أحد قبيل هالك سك قرعة كم إذا عنك كم إذا هاي يا وهوي ودارود وإساق وكو تاجر يا قبيل كاج عشا لكن قبيل ديست لما تاجر يا
madax aan laga jiraaya dadka la in la soo qarxi u baahan kuwa qabiiladiista waay oo qabiilada kale ka soo horjeedo ee qabiilada kale naceb it is good for me also good for you brother waayo adigaba soomaali baa tahay soomaalida dad kale dheereysid dhibaato ku qabsanayso hadda dadka amxaarada af soomaaliga qaanay soomaali lama kale qaano isku arag egihiin waana in soomaali wada qorayaan marka inaa waxaa dhanka firstaan la rabaa waa inaa foojignaataan yaa hurdadu waa inaa ka kacdiin soomaaliyay soomaaliyay iska dhaaf inta dhiileedeen waxaa la soo taagintiin qabiil hebel waaye kan qabiil hebelo waaye kan amxaar waaye amxaar laftirkeeda soomaali ku jirta hadda ani waxaa qabiil ani ka dhasho waxaa jiro dego etoobiyo amxaari maaha walaalka waa inaa dadka ka taqaanaa ma fahanti marka qaanqaana idiin soo noqde anigana waxaa waaye dee nalkan indhaaigaasalaamu calaykum aftara victoria sembrega kayaash ii warama ma uhayn kitaab ninkaana ay wareysanay soo faris su-aalaha la socoya asalaamu calaykum waa admin kale soo dhawaada waxay marayaan kun iyo toddoba boqol qof soo dhawaada de haye maxaa weydiinaysaa caawa wa isbedelsaa sheekadu waxaa loo baahan yahay in khaankhaan aan ka faa'idaysano qofka magaciisa runta soo qoraa qofkaas waa qof leef u yaqaano maga khaankhaan waxaad ku dadaashiin facebooka aniga nuuna gafaajaa igu qoran waa magacii lagu yaqaano waxaad ku dadaashiin magaciina runta qorta kashka wuxun yahay aan isbaranno runta waxaad ku sheegno inankan waa khaankhaanyaasha su-aal buu qabaa waa reer somalilan waa uga jawaabaya su-aalihiin khaankhaan waxaa lagu weydiinaa lagu soo qoray adiga ma reer somalilan baa tahay mise reer somaliya aniga waxaan ahay khaankhaanyaasha we are the world somalis g three waxaan ahay nin soomaaliya calankiisu buluug yahay oo calamada soomaaliya dhanne calamadiisu yihiin federaal yihiin ay yihiin soomaali mid yani somalilanmursalmursalmeelwalbaasaaib maxaad adiga marka waxaad taageersan tahay in dadka la mideeyo mise in anigu waxaan taageersanahay dowlad federaal ah federaal of somaliya sida maraykanka ah maamul goboleed oo isteedya ah oo iyaga ismaamulaan oo qolo walba qolada kale aqoonsato oo soomaali iswada jeclaato hal meel wada fulis wuxuu kusoo weydiiyey mid ka mid a akhyaarta meesha ku jirto meedo cismaan la yidhaahdo goorma isku sharaxaysaa inaad noqoto madaxweyne soomaaliya maya weli waaye adiga hadduu ilaahay yidhaaho sanadka labada kun iyo labaatanka afar sano kadib ayaan dooneynaa xisbi khaankhaanyaasha inuu kasoo qayb galo musharaxna waxaan keenaynaa jiilka saddexaad dhallinyaro ah inan ama inan ku haboon booska khaankhaan su-aal baa soo laabatay mar walba oo ah khaankhaan adiga ma shaanshi baa tahay maya ani hooyadeeda reer carab ah oo camuudi ah oo reer xadramuud ah shaanshiyo ma ihi shaanshiyo waa soomaali maaaaoshay joogaan bandhabo waa soomaali camuudi waa soomaali dadkan dhan waa soomaali soomaali waa meeshaa muqdisho waa metropolitan hindidii soomaaliya xataa waa soomaali ismaaciliya masaajid kuleheed hindiya masaajid ku lahaa khabuuro hindiya jiray khabuuro italyaaniga jiray xataa waxaan leenahay italyaani soomaali se ital americanu jira waxaa lagu soo qoray walaalka kamid wuxuu kusoo qoray meeqa jir baa tahay khaankhaan anigu waxaan ku jiraa 8 iyo 50 sano nin yar miihi laakiin hadda waa soo yaraado khaankhaanyaashan sameeyo jirka saddexaad ahay hadda waxaan ku jiraa 27 okay marka yaa kuu dooranayo kuleeyahay soomaaliya ma isaaq baa kuu dooranayo cidiina mise soomaali o dhan soomaaliya soomaaliya ubaanaan adduunka dhanaa laga doortay khaankhaanyaasha weare the world somalis g three reer yotabora ay dooranay reer stockholm reer germany reer reer dambush reer croninga reer meel america canada dadkana waaay doorteen ilaa dadku wax doorto wuxuu ku dhahay khaankhaan horta magaaladee ama dhulkeed ku dhalatay soomaalida ani waxaan ku dhashay muqdisho isbitaal raaba boondheere libaaxo waanahay boondheeraan ku dhashay wuxuu kuleeyahay khaankhaan imise gabdhood ayaa kula dhashay wallahi hal gabar waxay la dhalatay saddex gabdhood ay la dhashay iga waaweyn maashaafar waay afar akhyaarta waxay kusoo weydiinaya su-aalo runtii muhiima waxaan jeclahay inay ku weydiiyaan nin walba wuxuu tabay firi buu yahay waxaan jeclahay inagoo cayda iyo aflagaadada meesha ka saarayno si akhyaarnimo ah oo su-aashu aysan barsonal ahayn laakiin si akhyaarnimo waa ugu jawaabaysaa soma waa ugu jawaabay xataa kani caaya waa ugu jawaabay waa runtaan leh wuxuu kuleeyahay macnaha qabiilkaada saxda qabiilkaaga saxda ayaan ubahanay bu ku dhahay anigu waxaan ahay nin habar yuunis ah muuse ismaaciil ah reer cawl ah reer gadiid ka waxaan ahay nin reer maxdhareer ah
aabahay wuxuu ku dhashay riixiro wala garanaya maxamed awadnu waa awoweeyo ilaa beedhabo yimidu wuxuu ahaa daraawiishti sayidka saasbansaad kunimid wuxuu kuu soo qoray macnaha dhowr jeer waxaan maqlay qabiilada qabiilka lada sheeganaya marka qabiilkani makaaga dhabtaaba qabiilkan waa keyga dhabtay qabiilada kalaan sheeganaya waxa weeye aniga talyaani iyo midhibaan baa naasi siiyey rasuulka ba xalimi sacdiya naasi soo waa bin haashim maasha allah waxa u malaynayaa inaad su-aasha aad ka jahil bixisay walaalkaas waxaa kaloo su-aal kala taagan oo ah hooyada waayo hooyaday waa zahra amiin waa naag carabiyada sawirkeeda wax badanaan soo geliyey xadramiyada waxay dhimatay umashay ku dhimatay markay dhashay allahu naxariisto waad maqlaysaa waxaa u malaynayaa walaalka kale magaciisa waad ka jahil bixisay su-aasha waxaan jeclahay qof kale haddii dadku su-aalaha badan yihiin macnaha jiilka saddexaad markaad leedahay maxaad ula jeedaa bay ku dhahday jiilka saddexaad waxaan ula jeedaa jiilka koowaad waxay ahaayeen qoladii s y l ahaa jiilka labaad waxay ahaayeen annagoo kale qoladii berigii rajiimkii siyaad baray waxbaratee nooleed qolada kale waa dagaaladii markay dhaceen ubadka dhashay ubadka soo qaxay badad ku yimaada waa jiilka saddexaad iyo kuwa yurub ku dhashaa jiilka saddexaada waxaa kaloo jiro jiilka afraad inamadii soo qaxay inamaday dhaleen jiilka afraad iyagana dhaleen wuxuu kuleeyay khaankhaan jaamacadaheed ka baxday jaamacadaha iskoolkii ama intada wax ku baratay anigu iskool elementare ilyaas alxaashaan isla dhigan jirnay dad badan waa la garanayaa muqdisho iskoola guliyeemi markoniyan ka baxay oo yaasiin cusmaan markii dambe loo bixiyey dugsi dhexe saqaawadiin baan dhigtay oon ka baxay yuusuf kawneenaan dhigtay licensatifico talyaaniga wax ku bartay jaamacad waxaan joogi jiray verona markii dambe waxaan joogi jiray napoli aan wax ku bartay waa ka tegay mareykankaa tegay kansas city specialization baan kusoo biyey marka waxbarashada lagama hadlayo xigmada waxbarashada ugu muhiimsana nin sheegaya mother physico waa hooyada waaye jaamacadda ugu fiican asluubtii edabta meeshaas maasha allah waxaa umalaynaya su-aashaasna waad uga jawaabtay wuxuu ku yidhi walaal ka mid a walaalada meesha ku jira goor noloshaada goortii kugu xumeeda kusoo marta goorna ahayd wallaahi noloshu horto gidi way xun tahay marna way fiican tahay marna way xun tahay nolosheedii waxay ugu xumeed markay dagaalada dhaceen oo aan ubadkaygii soo daadgureynayay oon waalidkaygii soo wadayay oon ciyaalkii soo waday waxalba soo waday haddana lacag baan haysano waa shaqaysanayna haddana waa la xiray 11 xirnaa dee lama oran karo noloshu way xun tahay nolosha ma xumo maxaa dhacay nolosha mar haddaa caafimaad haysatid haddaa faqri tahay haddaa qani tahay kan faqrigaaba ka raaxo badan maxaa dhacay dheh wax kastoo kugu dhacay looxul maxfuudkii kuu qoraan waa wax ilaahay kuu keenay ilahay wuxuu ku weeyey male waana tiraahdaa alxamdulillah waa ku faraxsanaa nolosha xumaanay fiicnaanba maasha allah walaal kale oo meesha isaguna ku jira wuxuu su-aashiisa ay tahay maxaad ka aaminsan tahay madaxweynihii hore ee soomaaliya siyaad jaale siyaad bare siyaad bare goor walbaan ka hadlaa waxaa ihaha waa aabihi baraha oo ummadda jahal ka bixiyo waxbaray ololaha keenay siyaad bare wuxuu ahaa kacaankii barakeysnaa siyaad bare wuxuu ahaa ninkii qabiilka duugay dee qof walba qalad iyo wanaag buu leeyahy nin wada dhan ma leh siyaad bare dagaalkii etoobiya ku qaldamay siyaad bare wuxuu kale ku qaldamay dagaaladii waqooyi galbeed siyaad bare wuxuu ku qaldamay dagaaladii soomaaliya ka dhacay siyaad bare wuxuu ka dambeeyey burburkii dhacay laakiin siyaad bare dowladda keliya iyo madaxda keliya ee madaxweynaha keliya ee soomaaliya waa isaga siyaad bare ubad buu ka tegay siyaad bare ubaxa kacaankuu sameeyey siyaad bare hooyooyinkuu sameeyey guludayaashuu sameeyey waddankiis waxa qabsan ka dhisay maasha allah walaal kaleo meesha ku jira wuxuu kuweydiinayaa isaaqu in ay dir yihiin waa cabdiqaadir booska oo ku jira wuxuu ku leeyahay isaaqu inay dir yihiin ma aaminsan tahay horta dir waa hal reer iyagaa iska kordhisanaya maana ani waa ka soo hadlay maalin dir waa hal reer flasha ah reer bin israiil kasoo jeedo dirka waddankay soo degeen iyagaa dadka ku kordhisto qof walba ku taqas isaaq waa isaaq isaaq waa carab daarood waa carab hawiyan waa la garanayaa waa karinle dadka soomaalidu gaalley u badan yihiin soomaali waa dad isku wada yimid oo faraacina kasoo jeeda oo meel walba kasoo jeeda soomaali haddaan nidhaahno de soomaal weliba waxaa leeyay soomaalidu waxay u badan tahay asalkooda waa yuhuud walaal ku jira meesha wuxuu ku weydiinayaa maxaad ka aaminsan tahay silaanyo inuu madhiigyacaba mise waa muwaadin xaq badan leh maanta horta midaan nii sheegaya silaanyo dhiigyacab maaha silaayo xataa waagii snm lahaa weligii rasaas ma ridin nin madaxu ahaa meel fadhi silaayo dhiig ma gelin silaayo waxaan ka aaminsanaya inuu professor yahay economist yahay silaayo wuxuu ka aaminsan yahay nin kastoo wax barto soomaaliya uma shaqeyn karo qabyaalad iyo odayaala baasa ku dhegan siyaasaduna waa politican ninka politicalna flexible inuu noqdo waayo hadda maanta haddaan maradoono keenno nidhahno kooxda hargeysuu cayaar ma cayaari kara dee kubad waa la wareerin marka silaanyo is a perfect president silaanyo waddanka uu isku dayay inuu wax ka qabto waxna wuu ka qabtay laakiin waxa waaye soomaali ma sahlano
نينك أقول نصيب حن وأنك سومالي مدحوين النقطة ما حد كلام زتها هي وحقول ما حد كلام زت سومالي ده إن آخر كا سومالي ما أقونس بيكون بين دون تا ودنا مدح بنا بين قنسا مثل سومالي أي كسب بير دون تا أي كلية ولكن أنا وحنا كلها ورتني ده كل شيء أقونس قال الشيء اللي صدني ستة دولار أقونس لنا نجت عطك رقاد سومالي وحنا كتلين لها هرت أنكم مس أقونس لنا هنا سومالي لنا نجعل ما أنت سكوي سنو دولبين دولبانتي سومالي لنا كلها قاتمانا كي بورم هاو رير سومالي أنا هاو لجرني أو كله وحنا عودل كي ساحل كي عيسى النجوى نسخون صنو إسوال عشانو سومالي لام بناي دول كأنه هنا لا قنصلا ما يانا لا قنصلا وسخون صنع مرك آخر كا وحولك تاني يا سؤال شسيف وحمل يا وحكله يا هي محد مو ملنا سآخر كأني سومالي مذوب دون تو مد بنكو شيء يعني سومالي أرد سومالي مذوب اسمه شرط أنت حبشي تشوف فيه وحول بتشوفان سومالي ولا كانت تجي أدونك أنا كانت تجي سودان سوداني هيد ساوث سودان يو نورث سودان بعد جرت كونغو سودان لا ما لو بدي سودان يو ساوث سودان السوبي واتن سومال لاني سومالي وكلت ساس كده بيني محارعي كريستوفر كولومبا وحير كي شركة تراوا نكى راديو هليا سومالي لان ولي أخونسي اللي مرة هادين أنا أخونسي الرادين العقبة الرادين السنة الشقي دارش أنا أخونسي قدونا إنه ما شاء الله وحنا ملنا يا سؤال شخصنا بعبد هاي سؤاله هو بدأ ينقف كسنة سؤال شيء سلام جارك رو وايو ده سؤاله كن يو حكوا شيء ضابع ولا قف هدي سؤاله هو مهم سنا عم سؤال عن سديك رأله ليه عو وحبني شيء وبالرمضان وصومنا أقسم بالله ما حد كلام سنتي بيقول أورال كني فيصل على ورابي ما حد كلام سنتي أقسم بالله عن الله ثم أقسم بالله عن الله سف يعني فيري وحربتين ده رسو ما الله عطاه ما خمس نوعي عيا أني قاعد حمر كي مدو كرنا يدك حمر شو من قبيلة سومالي جبدي ماله أني هو سدين عجارنا وحن آمن سنة سومالي هلا خصنا يلا خصنا دولة هم خطو دولة ين خن حسكو يعذو ها استشو حرب تعب سومالي هلا مت أني جو أنتي مخدش الله لعبني أقسم بالله الله أني جو ما لعبني هدي اللي يراهو سومالي لان حمر اللغة تلنيا أول سكوت درسمي أقسم بالله كوكويا نغنيا كينيا نادية وخريا ما حد عيبه وحباني الشيء رسولك عليه الصلاة والسلام يقول رجل مر بعد أمرك من دي اللي يجلي تعرب مرة واحدة أمرك من دي اللي يجلي مر لبعض دي اللي يجلي أساد دوني إلا وصو نبي جاير عليه الصلاة والسلام بني مشي عليه الصلاة والسلام مرك وحويان رير سومالي لان وحان وودجن دجمنا رير سوماليا سيدي فلسطين ما أنتوا إسرائيل فلسطين على خانسنا يا مية يلي عليه الصلاة والسلام الكاس وحوي يوم صح يا خان نبي يقولين عليه الصلاة والسلام ساس مودهين وانا كلا لقينا دمار يرجعوا كلابتا ما الكاس ها را لقليم بانك بحنا الكاس مودين نبي يقولون نبي يقولون عليه الصلاة والسلام وحنا كلا لقينا يا رنتي ما دام أن هذا السلام وانا استقبلنا قطبو خلدمي كرا هلا كرا لهذا وانا بقول كذا هذا وياه أستلا فيتوريا سامبرا قياش مرجع وحربا إن الله هلو عاوة هالروا إن الله هلو سؤال عاوة تيفيس العلو رابان كان لي سؤال شوحي هيد سيد واركتا سؤالها أديقا ودادك جانس بين مارتا يتسينينا وهي هدي هذا الكو ودادك ويداليان مركو حلو بهاي هاينا سؤالها وشوامنا فيصل العلو راب سيد واركتا عنصري دي سايو سوق الوراكين فيصل العلو راب يورت عنصري ما ورت ميدا ني شيقيا سومالي وحي فامي لها ذا كلمة عنصري يدرنا عنصري يدو ناشوناليس ما أنتو جرمال كوتنا كذا وين استوى إلى شذي عنصري أنا راح يقولين مركز واحد جبريل يقول this is Deutschland شوك فصل ورابع عنصري هدوية وأنا ناشوناليست يقول لي سومالي لان ويتن سومالي لان وين نصاد مع الكرم مالي أنا قا عنصري أنا قا ما أنت نم سومالي واحد لي عصي وحلب واحد لي لكن مركز سومالي لان قارتو خط أحمر واحد سومالي لان وسومالي لان سومالي لان أنا قا واحد لاعب الكرمني ورسنجليه نقول بانتا نقول بورسيا نمد دبانا نن عيسى نن هندية حتى نن عربة يسا لكن من كلا سؤال لأن قال ما حد لك ولا جو ما حد ولا الكلا حكوسه قري فيصل على ورابة إيو نكوا ترتمى شكله ما تحتوي ريبابليكان دونالد ترامب محد كام حي فرق كل دويني نكاسي فيصل على ورابة اسمه دوب اسمه دوب فيصل على ورابة وتالنت فيصل على نكهرت الشغكم لهم حد على فيصل على ورابة إسنوت كريمنا هذا كرقان فيصل على ورابة عنصر ما
فيصل على وراه ونين وركي عد عد يهويا ما أنتم ما فيصل على أمرك ولا يا مارجن وين لك هنا وين الحسابية مو عنصر يكون غلي مايا فيصل على وراه وسياسي ناشوناليزا فيصل على وراه أحد ويان واحد كليا وفيصل على بهايا إنه نخذ حزب مستقل وقالوا لي الرئيس إنه الدولة دلقات إنه كل مية حتى أكون درسنا هذا عينه وحول باء وحكوين دمت الشعب شعب كان ما أنت وبتكي بدو كذا ما نيجي صل قابي مسوي أركتها بركة هذا فيصل على الورابة سياسي دي سوا سياسة صحة مية دركتها مسوي ورا عسنا أوكي وعبد هاي سوا شاسي وحنش علينا وجوده وحكولي ولا الكل ما يشاء سيد وركتها تتكي سوماليات اللي يقول لا يقاشامو كل الكشنات قاشامو وح technical problem وح قاري وكبل لابته والزدلي لكن نيو بوليس كرنتي وعرن في رجال إن لو يشربوا محاد عي انتي سومال لا وح كدلين قاشامو كدلين وح وح كدلين قلمدك وح وح كدلين بنتلان ميلوب وعرن كسو فوق له قميستها لو ربا إن إذا ماذا لو استعمال سومالي مالك أدق عرنك حوام سنتها يسونا إنو هاين عرن معركة خلا ذا مسي أنا ساحة وتكنيكال عرنك أوكي وعرن لوغو دنلي دولة التوبية كتبه وحان فلا يا إني سؤاشة واضح تاي أما يعدهاي وحنو قد منها سؤالها كلا وبدين دتكو دريرت أهد كوفرها بدن إيكو جيتها كان وحال ربا إنا دلقي سوى تكتو دحال ما وتكتو وحان شعالها هاي مركا تهاي نسانو كالعانة أو دتكو ساسكو وحليهين إنو قو مارتي كفاية سان أختك محاد كوبورني ساما مارتي وحبان كوبورني يا دانيالا ها سو قابي سو قابي حبلها إيا إنا موعي ما أنتو حسوق حوية بدكويني أقروح بدن التالي كو انتقرد قرية وحبرتها أني وحبان قلت المامي أذين كان نسوي يا خانة دانا سد حقيقتين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أذين كان حقيقتين رجدي وحقيقتين قوشي وحقيقتين مستقبلك شنة وانية دحيلي good politic good business good economy good technology good culture هل كانت كحجاب انتين وتكسو انتين آني لي واني جعلي وحاتين نومج عصب وحاتين modern وحاتين new generation of western new generation of modern new generation oo diinta ku sareeyo technology iyo wax walba garanay walaal kale oo meesha ku jira wuxuu ku leeyahay sidaad aragtaa musharax inaan madaxweyne ka dhigano farmaajo oo runtii dad badan taagsanayeen waxaan ii sheegay wax islaaman male farmaajo diaspora aniga waxaan qabaa qaanuun ah nin passport ajnabi wato inuu wadanka madaxweyne ka naqdo maaha wala farmaajo wala yulka wala waxan waxaan doonaynaa nin Soomaali ah ajnabi madaxweyne noo naqdo ma doonayno نين ودك يبصده ما دونين وحن دونين أننا قبيل كل سنين وحن دونين نين برنامج نوشة يقصده أوباما تشالنج تشينج كان ولا لك لو ماشي كتير عبد القادر بوس حكوا دينا يا خان مدحوينها هديس مرصد حد أي ونقطة مدحوينها كسر كذا بيش أبقال عدالة من الأوران كرت عاسق عليه وعدالة بركة محار عينه حرت ملك إلهها بعيو لكن تدك بدن ما أنتوا أبقال هدي دورتان هدي السكرعه أني واحد دور الله حسن شيخ محمود أني أهان وحن قبا من الحين نم أبقى على له والله ذكر لو حليين رئيس الوزراء واللي جذي وانت قصص كل سنة والله ذكر لو حكوسة قرية مش كتيرة معناها ما واحد لا ده هي مركز دلك وح كانوا قناة بده حويل أبقى على وعد كلام كانوا قناة وهم دلك هذا مريكان كأريش أم بكتلي أبقى لك وأريش كنا دان سمالنا نود نود داي هسكو جي جيدنا لكن أنا حاجة سنة عن توتوسين أبقى لك walaalkalo meesha ku jira wuxuu ku soo qoray oo kaalay hadiiba abgaal oo abgaal kaliya loo doornay Soomaaliya maxaa loogu bixin waay abgaal landa warla la laga maad loo Soomaaliya abgaal soo Soomaali ba waa umada ugu badan ee waa dimuqraasiya meesha walaalka kale wuxuu ku soo qorayaa dadkii Soomaaliyeed kale aawayo maxay maani xaq u leh inay madaxweyne ka noqdaan dulka waa naqanaya waa naqanaya waxa naqanaya 25 sano kadib hadda horta bal saacan ku wadno وصح وأدمغ لسان كل سؤال عشان أبو واضح وحنش على هاي سؤاله ويبدينه كل موصول قبل كرنو فرماجو مدحوينه محد جديد أيك ولا لك لك كتير ماشة فرماجو وحام مدحوينه جديد من نخن كرم مدحوينه دوم مدحوينه نخن لها مع عرين برجي وتشوجي لها وبحاي جارا وطكن وحصو جلادي وحبرجي جديد فرماجو أنا نقبضي فرماجو إذا نودا جود بريزيدنت ويلجين من خناي أعوذ بالله من الشيطان وحكوا لها كورن وحكوا الولال كتير ماشة هذه أي نكدق نما دحوي لها نين رئيس سومالي لانا أما ديجان كسومالي لانا كسر شيء ده قبل ده هو قوي سولا كما يابو إن أي تاكو قنعان أو سومالك صبيران
والله تاوى الشيكك اللي بركيرير سومالي انا دي ايقا بالدولة استاذ مدحوين نمذي سكسر دقي منشري وهذا تري الشيخ زايد هكسر دبي وحمر مدحوينها كالنخضة من نخانيس وأوجد كل سؤال شاسنوا واضح وحنش على هاي سؤاله ويزدوي الآن وحكول ورالك لو ماشى كتيرة سديد تبانك مي يليح لا تنك تشون أما كود اللوليو تبا حس مدن أصو مالين يسكر عليك وح حس مدن لحي لما تنك تشون وها مالين تحرية وح كحكتو كود اللوليو وها مالين تبيد نمر وح عن كلدن وح ويا حبي بافدي ويا وعنق دشي وحكول ورالك لو ماشى كتيرة محاد وجود دنتها يعدي فرماتشو أيدت كتاجر سينهين والله دنت تاجر سين ماله بقول بقول دولار وبحني حمر حوجا أبقالو باهانو يحرين كخوتي اللي قصد بحياة أم دهرة ده وقرن إن أنا فيلم كحمر كصعود واسكا إنجيو وحقول ولا الكلام كتيرة بقول أفرت من القرآن كمرد ما يسوي القرآن دينه كبرتي ما يا القرآن كمركان يرى وقت مية الدحافظ القرآن مية لكن هذا لبس الدحجس وقرن يا الحمد لله ما شاء الله كل سؤال شاس إن لفت كده وواضح لكن هذا موبايلك وكتيرة بانك آخر ستاي ما شاء الله تاسل حنا مسنا هاي إنه هالكاس يكون عدا هاي سيدا تيفيدا سومالي تيفيدا لداو سومالي دا انت مقع عليه تيفيدا داوتا ايكو سوغري والله ما داو هو تيفي قبيلة كل سن توكسو شو يوذادو يبلاي تيفي يعني تيفي كلام بلاي مانا بك قارو فيسبوك انكو جراء يبيتك هاستلا فيتوريا سيمبرا كاياش تيفي يساقو سوغلو ما شاء الله وانوشي دا سؤال هو يبديين هذا سؤال شو قد بيسان شعلنا كو يديو وانسوغل قبيلنا واد ما دامو ان بضان اي ماشي كوشي dadku waxay ku soo waydiinayaan waxyaalo farbadan waxaan jecel horta dadka qofka aflaga doonaya dadka aflaga doonaya su'aashooda ma waydiinano ma ku waydiinayo laakiin hadii aan ku waydiiyo su'aalaha qaar oo meesha ku jira waxa kamida meeqa xaas ayaad guursatay inta noloshaadi wallahi waxaan guursaday xaasaskay waxa uu wareysay inaan la yiraahdo seen blazy oo la garanayo mareexan baheed waxay u xigtay naciim abdisalaam waxay u xigtay fardisa barqad oo reer jabuuti ah saddex xaasad guursay nolosha dadan waad maqlaysaan noloshiisa dadan caa waa live khaan wuxuu taagan yahay intaasan guursaday waana runtii qofka bilaadan kana intuu sheego ayuu baan haddana waxaan qabaa maryan zobe oo tii afraad marka afar naagood bad afar xaasbad lahayd laakiin xaaska kaliya qabaa maryan zobe ku kala ma xasuusto waa iloo mar hore macnaha waa kaasa waxaan maraynayaa inaan su'aasha si fiican ugu xilli markii dambe sawtay wuxuu sheegay saddex xaas laakiin markii dambe wuxuu sheegay afar xaas haddana wuxuu qabaa maryan zobe walaalku la ku soo qoray wuxuu ku yiri xagee ku nooshahay xaaska kugu dambeeya mise wala nooshahada muqdisho ku nooshahada muqdisho tagtay dadkii dhan soo xamar kuma wal muqdisho joogtaa hadda ilaahay soo aruri ilaahay badbaadi walaal kale oo meesha ku jira wuxuu ku yiri xuquuqda iska daa sidee ba Soomaaliland iyo Soomaaliya lagu mideyn karaa oo Itoobiya cadawgeena isaga celin karnaa wallahi Soomaaliland markii la qoonsado adinka waan xoreeyna amiso uma baahnaan ciidamadeena ni keenayna waan soo xoreeyna walaal kale oo meesha ku jira wuxuu ku soo qoray macaawa ayun baa tahay Soomaaliland mise waxaad noqon doontaa Soomaaliland intaad ka dambeysaa ani horta qaqayaasha so we are the world Somalis G3 qaqayaasha Puntland waa qaqayaasha Koonfur Galbeed waa qaqayaasha Jubbaland waa qaqayaasha Soomaaliland waa qaqayaasha Soomaali waa qaqayaasha Gidi laakiin aniga shakhsan ahaan personally Soomaaliland dadka way taay dadka way ku jiraa su'aalo badan bay ku diinayaan wuxuu ku yiri walaal kale ku jiraa fanaanada weyn ee Hoodan Cabdiraxmaan sawirkii ugu dambeeyay soo dhigatay sidee baad u aragtaa wallahi de ma baarkin ba sawirkaad sheegaysaa Hoodan Cabdiraxmaan wadu cidda su'aashaas waxa hayd su'aashu ugu waa leedahay hayd waayo xaq buu leeyahay qofkaas inaan su'aashu weydiiyo laakiin markii aan soo sawirka markii buu yiri laakiin bal soo fiirin doonaa kulli markaa meel kale ka qaad doonaa su'aal kale oo meesha ku jirta su'aal way waalan yihiin Abu Bakar iyo Daahir Cali soo dagaalkooda sideed u aragtaa buuri wallahi Abu Bakar waa nin shaqaysanay qaadkan iyo waxan ka hadlayo lacag la soo siiyo gaala soo siiso raba in Muqdisho qamri lacabo iska daayo qaadka Abu Bakar waxaan u sheegay qaadka tumar Soomaali badan kariyo ubaday ku koriyaan tax baa laga helaa dadka dhan qaad bay ka shaqeeyaan hal la bedelo markii loo dadku aan shaqo loo abuuro asaga laakiin barnaamij wuxuu wadaa in night club la furo discotheque la furo dadka ay qamri cabaan oo gaala wad laakiin daar ariso iyo asagu wax isku heystaan iyaga jirta walaal kale oo meesha ku jira oo jecel inuu ma aragtay su'aal ku weydiiyo kulli su'aal way badan yihiin wuxuu ku leeyahay noo macnaysa kalmadda hasta Victoria sembre khaanyaasha hasta af Soomaali lagu macnaayo hasta ha jirto victory waa xurriyadda victory waxa waa guusha ha jirto xurriyadda khaanyaashan waa chilks ha jirto xurriyadda khaanyaasha
وسؤاشاسنا وعده هاي وحاملين وكتير بحسي دتك وي سؤاله ذو بدينهين وحكول الداهر على سو هذا معناها هوشي سسوى رتاية هولهن وكو كمش قصية هول في عنوها يا داهر على سو داهر على سو وحيا ربنا عرنو وشجع وحيا ربنا هذه 75% وحبوك ده الدرس ده لكن his talent قفل بو مادي ذو كتير وعيسو خبص ده وحكول ورالك لو كتير ماشى سياسة وين علي خليف هذا كسوغان وحمل أنا أمريكا كتير وهذا سيدي بعض أرقتها بكوري علي خليف قلير وانين انشعلا لكن وحن كوانين لها إنو سومال لان كرد عيو سومال لانو فدرالة وسومال لان كمد نخضو وخاتمو استيد أساق مامل او نخضو ولكن سومال لان كتر سنادو ودكي وا سومال لان علي خليف قلير مش الدولد سيدي سيدي أحمد سمتر مبون نقانا يا سيدي أصدرك شمينة يوال عركي بربنا مكو ديارة كتب والعالك لو كوسو قولي حكولي هاي خاخان وحانش على هاي مركز دوحد كهذا شا سوماليا وحانا شاقنا ساعوانا سومال لانت هاي سيدي بالمرك هو آميني كرا محيو آميني سانو سومال لانا سومالي واحد لي هاي سوماليا دباتك جرتم سومال لانا دباتك جرتم حاك عدلا هرقيسو هركي نودي واس دباتي سانا لاحد لي هاي وحكول والعالك ماشي كوش راه سيلاد واركتا سو دوينتي لو سمي داي حدر نورشه مغالده هرغيسا مس اسدي كرتا فنان كسد سلا سو دوي سومال ومدو بكرتا ها ما شاء الله اد بانو فرحه سيلاد لو سو دوي رنتي اد سوير دي جي سوير اد بانو فرحه ارنتا او سمي ان كان هرغيسا تغو ولغي اركن اول واغي اولولها اي وحد ددك ول اسكول بجري فنانين تدو خي بلابين اني اسكو تتغان وا وح فيعن ا وحمرنا يا ان dadku su'aalo way badan yihiin dad badan baan ku jira su'aalo ku diinaya wariyimanina anagu anigu wariyimay shakhsiyan laakiin waxa jecelahay de admiga madama hayna sama su'aalo way badan yihiin waxaan aaminsanahay dad badan meesha ku jira in su'aalo badan yihiin dadku de waxa ku sugan suurta ma haftara victoria sempre ka qayso aan isla inagu suurta suuna waxaan malanaya somali jidri hajirta somali yani le waka alanka bluga ana wakaasa somali la anti tabar أفترى فيتوريا سيمبر قاش مع سنة وقف سنة عبد الغادر بوس وما تنت هذا وما تنت ولا لا وحنا اللي هاي دماغ قد جينا واني سلامي يا خبرنا كريم واني جعلة أفترى فيتوريا سيمبر قاش وحاتير هذين بولشو يدا بلا نلاه وحاتير هذين بولشو بلا بولشو أفترى فيتوريا سيمبر قاش واني جعلة وأبله رمضان سياد برنو دعية الله ونحيست أنت اللي متين موتود الدعية أنت أسر مكتوب أنت أسر مكتوب أبي أشين عين أود الدعاء إلهي أودن بدف. آمين. سيدي أصحابه الله نقدي وحاليري الجماعتين لبضبة إلهي مغفر وسبنا عليه. سما لا أزدي شيء والدين تلا عفي. الله سامحني الله سامحنا له. طبعا كم مغفر هذا على وجهه. نمو الوالد هكذا تكي هو يدي للدليل. قبل لي لك في سدوا على أنا سعفينه. reconciliation وبيج عصب أم فرنه وحواية وكلنا نواسببنا إلهي إذنك وكعالمك واحد. وحان إليه ولا ليال ولا ليال ولا ليال أقسم بالله سمع أقسم بالله علنك وحان كجرنا ليلة القدر كي أسوله السدعية ولا لا سومال لن آدي آدي أطاير سنة علنكنا وكي أيها نو كينين السامحة ساسوق هذا والدين تودعية كوما انكسوا بالله بيا لحله الله ونحرس انا كوالك قاعد بولي لحله الله ونحرس سلامنا ويكو انا برتد ويل كاغنا عليك او تهي اوريده اي رياي انت انت لما تي الله ونحرستو انت الشمال الله ونحرستو امين انت وحكف ستي الله عافيه امين حبلانا وحله سامح حدك امين اسكت دوبتا سومالي لمن كاين ناس كفرنينا دا الماء سقالك سومالي سي ودنت واسدش ما انت وحل لو باهي رمضانك ليلة الخضر بيج أصبع لفرا إنه إلهي نوغو دارو بيج كيها سومالي ويلكا دوكو قادر مهامات سومالي بابا قانقان وحما ربعنا كالها ويلكا وكوية جيها يديقا معدالا كلها ما يدي عدربا عليه أديقو كوية دينا ويلكا كوية سؤالي نوام كوكو الله دعاوه بابا قانقان وحال ويروا كوية جي ويلكا هذا ما ديقا آه أوكيالا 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 سكوك أوكيالا كتالي أنا سؤال روا أنا كويت واحد روا أنا واحد كويت كوش هيكو بس هو جورس ده أنا أرأس أسبوعه مبروك أنا محاوقد عيني سه
تي هره وي سو بوريسورت ولا سعودي كان هذا بورنس اذا بيت يزبا بكرباشي بكرباشي وحلو شي وياي بس عدو يساب بدن انك سو دليره بدن اساس وجعلين هذه التصوير ما دبدين ناغا تصوير نسكناف ها ما مريك كي جوقت حاسكيسه لكن انا كان كنت كورو كان جو غوري انا كان دماشي وانا مقليساني دماشي واي ما شاء الله بوسكا وان انت هلنتيا وان ان هنتي دليرا وحسكو خرينتا سو فاركسان مركا حن لنهي بوسكا بوسكا ما تنتا انا قبري عانا سلوت You are the boss of Gagayash after Victoria Center. Boss, boss, go handle na sahib. Hormar wey yam hasi. Wah lugu doy shumdo. Wah kudo shumdo wey. Urut kis ilah kati. Wilya ano. Sku ken la somali. Wilya ano. Boss karos kis gabar yam malab. Malab ya. MashaAllah. Malab ugu dar. Anu handle hay ne atqat boss ka aros kaga ilah kaga digo mitki gisi adigo kala kugu dalan laha. Dumashidi hadde iche idun wa salam ya. لأن يرد هالك جوك تفنانين تورياش أصحاب تسبورت وكحر كل يوم وإن سلام عليا أنا جو جماعة جستة أبقان قان أبيه نواي عيسي شرف وإذا كم مدنيا وعليكم السلام عبد الله نواكم وإن سلامي نام إيش أنا كجت جينا حتى فيتوري وحنا لي goodbye my love goodbye goodbye my love goodbye ما نجعلها هيدا ما نجعلها مع السلامة